السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان وايد ودا سلام اخر تميل والباجوكتان ما انت شكن وحو كسبسين هي سؤال كتمد مد كم دا اسحابته كحرن جنال كي غزيميكس سؤال شس وحي تهي سدتن صاحب واحد نو سو ديارسا سيده لو خرخيو سبرد شهادوين كا لوغ دجيو يو كاررك وحن كوسينيا تلكو ادن حق يو خرخينتا اوما بانا سبرد اخونسغا ان زائد لو خرخيو حق يو وجيغا كلي وحي وبانتا ان اد خرخيسو هدي اد خرخين كرتو ان دنكا لبسكا marka aan ku tusiyo sida loo sameeyo sawirada shahaadooyinka aan sida jidid waxa rabnaa sawirkan inaan teesara aan ka dhigana ayaan rabaa marka ugu horeeyso background kan waan ka remove gareynaynaa teesaraana wuxuu qaadanayaa laba color mid kamid ah ayuu qaadanayaa inu ahado white background inu ahado ama blue background inu ahado background ka adanka ayaa wuxuu yahay midka international ka ah marka ugu horeeyso waxaan sameeyneynaa dhanka layers ka ayaan tageyna sawirkan ayaan copy ka qaadanayna marka ugu horeeyso waxaan leenahay control j ayaan leenahay kadib midkan qufulka ku dhagan oo background ka ah waan iska visible layer kiisa waan iska cancelayna kadib midkan ugu horeeyo oo layer kan hadda copy ga nagu la sameeyay ayaan click ku siineyna kadib waxaad galeysaa windows kadib waxaad ka sii xulaneysaa properties Properties marka tagto kadib waxaad ka sii xulnaysaa remove background ka saar background ka hoggaar oo is process gareynaya marka properties kan aan iska soo cancelno sida jidido background ka si nadiif ah ayuu ugu jiray balse cilada jirta ayaa waxay tahay in uu qayb jirka kamid ah in la remove gareeyay marka si aan ugu soo celino marka hore layer maskiga ayaad ku dhufanaysaa dhanka layers markaan aadno waxaan ku dhufanaynaa layer maskiga sawirka ku dhufan waxaad ku dhufataa layer maskiga ayaad ku dhufanaysaa marka ugu soo horeeyso foreground rig waa inuu ku ahaado white sawabtu white aan ugu dhigan waxay tahay in uu noo soo celiyo jirka qaybta kaluntay in uu noo soo celiyo laakiin hadaan black aan ka dhigano waxay la mid tahay in uu jirka qaybaha kale uu sii remove gareynayo marka ugu horeeyso waxaan dooranaynaa brush toolka sida dudeedo foreground riga waxaan noo saaran color black ayaa inoo saaran hadda sida dudeedo black waxay la mid tahay jirka qaybihiisa kale sii remove gareey ayaa la mid tahay haduu white ku ku saaran yahay waxay la macna tahay in uu jirka qaybihii la tirtiray in uu ku soo celiyo hadda si tartiib ah ayaad u soo celinaysaa adigoo brush toolka dooratay background-ka ayaan u sameynaynaa background-ku waxaad ka dhigan kartaa mid blue ama white ayaad ka dhigan kartaa balse aniga waxaan ka dhiganaynaa mid white ayaan ka dhiganaynaa marka hore new layer ayaan sameysanaynaa marka hore dhanka layers-ka ayaan tagaynaa kadib waxaan leenahay new layer kadib layer-kan ayaan background-kiisa white ayaan ka dhigaynaa marka ugu horeysa waxaad tagaysaa gradient tool-ka ayaad tagaysaa kadibna painty ayaa ka xulanaysaa iska fiir meeshan inuu ku soo horeeyo kalarka white-ka sababtoo ah kalmadba midka ugu soo horeeya ayuu ku shubayaa balse aniga waxaan rabaa in white uu inuu noqdo ayaa background-kan rabnaa marka background-kan waxaan ka dhiganaynaa mid white ayaan ka dhiganaynaa markaan white aan ka dhigano kadibna layer-kan hadda aan sameeyney waxaan ka soo hoos marinaynaa sawirkeena ayaan ka soo hoos marinaynaa sida jidid sawirka background-kiisu wuxuu noqday white background ayuu noqday sawirka ayaa dooranaysa marka sawirka aad doorato kadibna move tool-ka ayaa tagaysa waad soo size-kiisa xogaayir waad yara weynaynaysa marka hore waxaan tagaynaa crop tool-ka ayaan tagaynaa markaan crop tool-ka aan tagno qaybta hoose ayaad ka soo jiidaysa qaybta hoose markaad ka soo jiido waa marka hore waa inaad shift aad la qabataa si abir isla eega uu kuugu sameeyo xogaayir labadan gees ah waxaa laga rabaa in abir isla eega inay yihiin ayaa la doonayaa enter ayaad leedahay sida dudeedo sawirka waxaa laguugu sameeyey cropping ayaa laguugu sameeyey xoogaar size-ka soo yar weynay xoogaha kadib waxaad sameynaysaa background-ka iyo sawirkan ayaad isku xiraysaa marka hore dhanka layers markaad tagto kadibna layer-ka background-ka white-ka ayaad dooranaysaa kadibna waxaad leedahay right click kadibna waxaad leedahay convert to smart object kadib waxaad sameynaysaa size-ka waxaad soo yaraynaysaa sawirka size-kiisa ayaad soo yaraynaysaa kadib waxaad galeysaa file kadibna waxaad leedahay new document marka ugu horeysa waxaad galeysaa photo kadib waxaad ka xulanaysaa landscape 4x6 ayaad ka xulanaysaa macnaha sawirada tesara waxa lagu daawaco waxay yihiin cabirkan ay yihiin marka 4x6 ka markaad doorato haddii aad rabto mid horizontal mid jifjif hadaad rabto rotation ayaad ku sameynaysaa portrait ayaad dooranaynaa ama vertical sidaad u taqaano kadib waxaan leenahay create sida dudeedu waxay noola sameeyey new document-iga 4x6 ka ayaa noola sameeyey kadib waxaan ku laabanaynaa type-keena kale ayaan ku laabanaynaa sawirkan ayaan control c ayaan leenahay kadibna waxaan imaanaynaa type-kan kale ayaan imaanaynaa waxaan leenahay control v sidaad u jeedo sawirkeena meeshan ayaa noola soo gelinayaa kadib waan size-kiisa waan yareynayaa
kadib sida duujeedo hadhow markii aad sawirkan la daabaco qofka maqaska ku jiraayo waxa laga yaabaa in uu xoogaa sawirka qayb ka mid ah saaid u raacsiyo marka si aysan midaasi aysan u dhicin waxaad u samaynaysaa stroke ayaad u samaynaysaa si uu qofka u jiraayo inuu arko borderka sawirka kadib waxaad galaysaa add layer style ayaad galaysaa kadibna waxaad leedahay stroke sida duujeedo marka hore size ka stroke 2 pixel ku ahaado kadibna positionka waa in aad isticmaashaa inside ama outside labadaba aad isticmaali kartaa balse aniga waxaan isticmaalaynaa inside ayaan isticmaalaynaa colorkan waa inuu ku ahaadaa mid black waa inuu ku ahaadaa kadib waxaan leenahay okay marka hore sawirkan ayaan saddex kale ayaan ka sameynaynaa si aan ugu sameynno marka hore waxaad qabanaysaa altiga ayaad qabanaysaa kadibna dhanka rightka ayaad soo jiidaysaa waa copy ama control j waad isticmaali kartaa laakiin wadadan ayaa ka fudud kadib labadan sawir ayaad select saaranaysaa select sidaas ayaad u saaranaysaa kadibna altiga adigoo haya ayaad qaybta hoose ayaad u soo jiidaysaa sidaad u jeedo afar taxba sawir sidaan ayaa lagugu sameeyey kadibna kulligooda select inaad saarato xoogaa yar sizekooda soo yara weynay kadibna waxaad keentaa dhanka centerka ayaad keenaysaa fadlan haddaad su'aashaada aan kaaga jawaabay videogan lagrey lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan waa intaas un ka faa'iidays wanaagsan fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan haddaad videogan ka faa'iiday lagrey siina sheergarey waana ku mahadsantahay daawashada videogan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu